madal kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka wax garadka cuqaasha nabadoonnada iyo salaadiinta ka soo jeeda magaalada Laascaano ee gobolka Sool ayaa waxa looga dhidhinayay falkii dhawaan looga soo masaafuriyay Laascaano dadka ka soo jeeda koonfurta dalka odayaasha kulanka yeeshay ayaa carabka ku dhuftay in ay u istaagi doonaan sidii wax badan looga qaban lahaa falkaasi isla markaana dib loogu soo celin lahaa dadkii hantidooda looga soo reebtay magaalada Laascaano ee laga soo barbixiyay Maxamed Yuusuf Jaamac Andashel oo kamid siyaasiyiinta madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay u istaagi doonaan wax ka qabashada falkan lagu la kacay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegayna hadaanu lahayn dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadii aan ku soo magol yahay wax shaqo ah aan ku leenahay arinta taladeeda iyo fulinteeda ma jirto hadaanu guud ahaan nahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gaar ahaan magaalada Laascaano ee falka kan ka dhacay talayaan ku lahayn oo ficil bayan ku lahayn oo fulin bayan ku lahayn dhinaca kale qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay si weyn uga dhidhiyeen arintan isla markaana waxa ay ku tilmaameen in ay tahay mid xad gudub ah oo lagu la kacay dadkii Soomaaliyeed ee degana magaalada Laascaano walada reer koonfureedka ah ee ehelkooda la soo raafay waa ka xunnahay waana idin garab taaganahay waxaanuna ku talagalaynaa ummadaasi maalkoodii iyo dhacoodii iyo ubadkoodii iyo ummadii la soo dhacay inta hadda goori goorta inaanu wax ka qabanno waxoodina loo raadiyo bal marka u horeysa Soomaali weynay waxa aad ka hadlasaan waa nin nool oo gaari la soo saaray oo gurigiisa kaga degi doona waxa aad hadal haysaana waa nin dhintay oo gurigiisa lagu hordilay waxa uu dhintayna waa idinka jiritaankiina iyo midnimadiina inay jirto ayuu u dhintay waxaana si daraa dhibtiina uu dareemaya midnimadiina uu ilaalinayo inaad Soomaali weyn adigu dareemi weydo oo aad ku daawato ayaa nasiib daraa dhowr iyo toban sannadood baa shacabka ee gobollada Sool iyo Sanaag u dhashay gaar ahaan magaalada Laascaano dadkeedu iyagoo qaha baabuur idin ku dhaafayeen oo caalamka qaxoontigiisa iska dhiibayeen marka hore dadka martida la tarxiilo martidaada lagu fiirinaya marka hore marka labaadna adaa lagu tarxiilaya oo adaa lagu tarxiilaya markaas marka waxaad ka noqonaysaa meesha minority waa balan C balan D baa dambeeya balan D marka dadkiina la tarxiilay dhulkiina la degay wuxuu noqon doonaa goosasho iyo dhulkiin la yeesho oo la dego in ummad Soomaaliyeed oo gurigoodii nabad ku tagay oo in saqbad habeenimadii loo soo dhaco si saqbad habeenimadii loo soo dhaco sida xoolihii baabuur waraada lagu guro oo aan la isweydiin waayeel caruur iyo ciroola midna aan la tixgelin sidoo kale dhaqanka foosha xun bulshada ACC waxay u aragtaa afduub dhac iyo dhaqan xumo ay soo kordhisay maamulkaas SNM sidoo kale deegaankani 30 sano way deganaayeen bulshadan maanta leeyahay waa laga soo saaray 30 kaas oo cid dib ka soo sheegatay iyo cid magansaay dib ka sheeganaysa oo deegaanka ma jirto dadkii maamulka gobolka ahaa ee deegaanka ka soo jeeday oo marti ka ahaa kulamadii iyo go'aanadii dadkan lagu raafayay oo aynu hubna inay marti ka yihiin ayaa waxa iyaguna go'aanka ula qaateen dadkii wasiirada ay meesha yimi oo ay ugu taageereen oo sharciga ugu dambeeyay mayorkoodii hadlayay oo maantada kelmadihii iyo hadalladii maxaa ku raahdaaya ayaga lagu taageeray dadka iyagu fangaraysteen ay shilimaadka siiyeen ay ku taageeray gudoomiyihii gobolku soo bastay garaynaya Facebook-yada ku shaacinay ujeeddada ayagana iyo danta iyaguna kaliya waxa waaye inay xeelalkooda iyo mushaharaadkooda ay ku ilaashadaan dhawaan ayay ahayd markii magaalada Laascaano ee gobolka Sool ay ka soo barbixiyeen ciidamada Soomaaliland dadka soo jeeda koonfurta Soomaaliya kuwaasi oo muddo halkaasi deegaansanayay Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta